السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعنا وناكسان إذا لهانتين بدا وضياشا قيمة هي قدرين تمضانو كسور دوادا ورئيس قارة وان ليا لني وزيركي هرئي وزارة دقاديد كأي الدولستة هودا الصومالية سعيد جامع علي قرشال ورنتي أن آدوغو مهد عرنينو سيدا ونوغا أقبالي ورئيسيان انت ورئيسيان السعودان وحيد الناس عدسينية أنا محمد عبد عثمان فرداري وزير وهرين كسور تلفيشك ستار تيفي هذه أدوة ما سنتين ودوة هاي قارهان بحثين الصحافة ستار تي في قارهان فردير أد ودد البدن دين عيب بدن مركا سودوة وكله وزير وحان قدقلينا برامش كيني بل مدن وزير هوري وحاد واحد وزير كي هوري دولستي هودة الصوماليا الصوماليا دوان وحي لسو ريكتي هودي قود kontrolka bal marka hore waxaad nooga warantaa aragtidaada in Muqdisho lagu soo wareejiyo ee hawada Soomaaliya Bismillaahir Rahmaanir Rahiim oo waxay ahayd waarin aad farxad leh waarin taariikha oo waxaan jecelahay marka hore to inaan ka hadlo sideedaba anigu marka aad lahayd waa arintaas aan ka wareysanayna runtii waxaan aad iyo aad iskaga gaagabinayaa xogaa hawl hadii qofku uu soo qabto هاوش waxay uu waqti bay leedahay wixii uu ka dambeeyayna marba qol aan ma ogtahay mas'uuliyadda saaran tahay waxaan ka jecelahay marka qolinka joogay inaad maartay wareystaan laakiin marka aad ugu adkaysteen waa aqbalay sababtoona waxa weeyaan dadku xog aalftigooda in loo bidhaamiyo wax loo sheego waxa jirana oo maartay dalku horkac iyo wax marba sii yihiin in la taabto waa fiican tahay marka arintan soo wareejinta la soo wareejiyay sideedaba hadda waa wax anagana nagu horeysay mas'uuliyiinta xataa joogay xilligii horeeto qof walba isku dayay in hawl la soo qabto wasiiradda nagu horeeyay sidaas la eg baashu waxa ku fiican tahay maalinba meel bay joogtahay marba qof walba kaalinta uu qabtay anigu aan wasaaradda ka shaqeynayna waxaan xusuustaa ra'iisul wasaarayaashii xilliyada joogay inay ka qayb galeen oo maxay ahayd ay shirar lagu qabanayay Nairobi ay laftigooda ay tagayeen oo ay xataa heer ay abuureen jawi waxaan xusay Cabdiweli markuu ahaa ra'iisul wasaaraha inuu ku tagay isagoo markaa matelaya oo waliba aad u jeclaa in hawadu ay noqoto wax Soomaalidu ay maartay marka gudiyo ayaa la sameeyay ka kala socday markaas Soomaaliya oo dhan ka kooban tahay marka afar nin oo khubara ah baa xilliga waagii aan xusuustaa loo saaray waa laga gudbay ilaa xataa markii ka horreysay oo waxaan filayaa waraaqdii hawshan inuu Cumar Cabdirashiid aragtidaada u soo dhaadhacmaan may haddaan taariikhda laga sheekeyn waxba tarimayso moota ha ma tarayso waxba haddaan taariikhda si isku xoga xirxirnayd aan la tilmaamin xilligii muxuu ahaa Sheikh Shariif iyo ay ahaayeen madaxweynaha ahaayeen waxyaalahay markii u horreeyay ka dhaqaajiyeen oo waxay ahayd in bal hawada iyo aanu xor noqono airportkeena laynu ogolaado airport furan oo adduunka international la shaqayn karay inuu yahay marka adigu mas'uuliyiintaasu oo soo maray xilliyadaas anagu marka aanu qoladii naga horreysay ay iyaga laftigoodu ay aada dhaqaajin xoog leh ay ka sameeyeen wasiirada iyo qolo ha noqoto anigu waxaan kala wareegay waxa ahaa cilmooge marka taariikhda qof uu u dhiibayay ilaa iyo kaawa way tageen ilaa Nairobi inta aan mariyeen laga tageen marka xilligan anigu aan marka ku soo beegmay baashu marba qol oo meel bay soo gaarsiinaysay anagu marka runtii waxaanu ay noqotay xilli aan ka yara xoogaa culays ka badan aanu saarnay oo aanu saarnay muxuu ahaa in baashanu ay noqoto wax laga wada hadli karo wax uu Nairobi iska yaal aanay noqon ay noqoto wax oo Soomaaliya la keeno oo la keeno maxay ahayd waliba caasimadda la soo dhigo marka xaqiiqda anigu waxaan aad mar walba jeclahay inaan si gaar ah u xuso oo ammaano intii dhamaantood Allah uu naxariistay baashada rag baa u soo dhintay nafteedu ku waayay waxaana jeclahay waliba gaar ahaan Abukar Cadaan ninkii la oranayay Harun ninkii la oranayay injineerka ahaa ilaa iyo muxuu ahaa Xuseen nin la oranayay sanade qofku nafta ku jirto wasaaradda qayb kasta ka noqotay rag lagu laayay ahaa lambar 4 kadiya oo sarkaal ciidanka xirka ahaan jiray markii dambe maamulka hayay marka aniga gaar ahaan
waxaan qabaa raggii ka shaqaynayay oo lagu laayay hawshan iyo maarayihii markaa meydahaan laga tago daroolkiisii lagu dilay iyo muxuu ahaa iyo securitygiisi maasha markaa wax sahlan midna ma ahayn waxaan markaa anigu aan gaaraan u xusaya bahashu inta un muuqata ma ahayne rag baa akhira jira maanta hawshan ka soo shaqeeya weliba si gaara weliba ninka la yidhaaho injineer cadaani farsamadiisii aqoontiisii aan ku ammaanayo iyo gaar ahaan maareeyay ku-xigeenkii ninka la odhan jiray black oo isna markii dambe runtii raggaa ka baxsaday oo aan ahayn raggii maaragtay dhaawaca inbaa dhabati kusoo gaartay laakiin horey ugu qarxay maaragtay dhaawac badan kasoo gaaray adugu hadda un dalka iskaga tegay dib ugu noqday meeshu ka yimi waan gartay qayb ayaad ka ahayd dadka kaalinta ku lahaa in hawada soomaaliya lasoo wareejiyo bal sideebay ku timid soo wareejinta hawada soomaaliya watan kuu yaro taabtay waxay ku timi dadaal marka taasaa marka waxay sameeyeen wixii shaqaale oo ay markaa geyn karayaan inay geeyaan wixii soomaaliya usoo diri karayaan markaa soomaaliya iyago xagga laga soo diray ay ka shaqeeyaan xubnaha maaratay maargeysa ama boosaaso ama muqdishoba ha u badnaatee inay ahaayeen iyagu inay siinayeen maaragtay wixii mucaawana ah markaan ugu tagnay nairobi waynu ugu adkaatay runtii waayo waxay jeclaayeen sanadba sanad in lagu sii daro sanadba sanad in lagu sii daro markaa waxay noqotay inaan markaa aan dalbaday in bal shaqaalahan soomaaliyeed oo girigiri xaafadda la yidhaaho xafiis ku lahaa balooda inaan arko waaba lay diiday anigoo wasiirkii wasaarad ahaa inaadan arki karin waxaa marka shaqadoodna halkaas ku joogsanaysaa haddaanay dhacayn inaan shaqaalaha soomaaliyeed oo halka shaqeeya aanan arkayn waxay noqotay marka inaan shaqaalihii iyagoo cagajiidaya qolada maamulku ee kamataalaada kakas inaa marka aan meesha xafiiskii aan tegey markaan tegayna waxay diideen haddana bahdii saxaafadda oo ila socotay inay galaan marka waxaan ku yidhi waa qayb hadday diidaan halkii hore iga taagan tahay marka way ogolaadeen waxaan mayaa inaad taariikhdaas aad haysaan kelmiyada qaarkood markaan galay soomaalidii joogtay runtii maalintaas ha u badnaadeenba gabdho ka shaqaynayay inay farxad la ooyaan inay ciil la ooyaan inay sheegtaan ay cawdaan yar ahaan war ummad soomaaliyeed baanu matalaa weligeena madax soomaaliyeed halka albaabka nooga soo gashay ee ma jirin maxaa markaa camal waxa xuquuq aan lahayn ma jirto mitaal ardayda caadiga waagii fiisaha lagu yimi waa ka shaqaalaha oo la siiyo la yidhaaho iskuul arday dhiganayo kale ama simanaaruunye baanu ku joognaa wada halkaasay markaa noqotay mashaar maxaa qaataa waxaan qaadanaa ugu badnaa $800 xoogaa jiraan 4-5 qof iyagu xoogaa lacag ka fiican qaadanaya marka waxaa noqotay inaan marka dhahno waxaan la aadaynaa meesha laga xukumayay ikawa oo montreal ah inaanu markaa xuquuqdooda u raadino inaanu raadino bal waxaa inta la wareejinayo dadka nolosha ay leeyihiin xaqay leeyihiin inay helaan adigu markaa waxaa noqotay inaan markaan montreal tagnay dhowr jeer iska daba noqonay runtii allahu naxariistay muxuu ahaa injineer muxuu ahaa cadaani abuuri cadaani oon jeclahay taariikhda in meel un ka xusto iyo blag iyo muxuu ahayd iyo rag aqoonyahan oo aada u fiican inaan markaa ku wada tegi jirnay montreal saas tahay haddana wasaaradda gaadiidka guddiga baarlamanka gaadiidka oo madax ka yahay markaa nin xildhibaan hayo dhuubow loon cusmaan dhuubow shir kastaan tagayno waana raaxi jiray si ay dowladduna xoogaa lagu noqoto baarlamankuna xoogaa lagu noqdo oo dad wada socdo midaysaan aan u ahaano run ahaantii markaan tagnay xagga xuquuqda waxaa aad bay u adkaatay inay ogolaadaan laakiin dagaal badan kadib iyo dood badan kadib waxay noqotay 20 sano in anagu aan dalbanno aan marka anagu aan dalbado in la siiyo xuquuqdii shaqaalaha intay shaqaynayeen marka shaqaaluhu runtii 20-kaas sano wax lasjijiidaba 10 sano ay ogolaadeen qoladii ikawa inay siiyaan waxaana filayaa 10-kaas sano in nin kastoo shaqada ka soo tegay hadda ama soo wareegay in xuquuqdii 10-kaas sano loo ogolaaday intay joogeen xoogaa in loo qaaday magaraansaa promotion oo mushaari ah loo sameeyey marka taasu waxay ahayd ficilka ugu horreeyey oo aanu ka sameynay muxuu ahaa nairobi markaan xagga iskula tagnayna waxaan waxyagii waa rabnaa
anagu hawada ee ceerka maraysa waliba waa ku soo ha Canada waliba waa ku soo sheeg ka dhaafay nimanka aqoonta leh oo joogay oo engineer Cali Mahdoob leh oo Black leh ku xigeenka ah labada mar ku xigeen gudoomiyaha ku xigeenkiisa maxaa aha Abukar Abukar Cadaani Allahu naxariisto Ahmed Cabdiraxmaan maxaan ku jiraa raggaas oo dhan waxaan ragga aqoonta Soomaalibadeysa waxaan maanta ku noolaanayno rag hodda soo celiyay oo qalin ahaan iyo aqoon ahaan maaragtay keenay ahayn marka nimankaasu waxa ay dhiseynayaan Soomaaliya awood baan u leenahay inaan waxay dib aan u cishano inay noo sii noo taalo dibad matal marka marka aan wasaaradda aan wasiirka noqday waxyaalo ay sheegay waxa ka mid ahayd in hawada Soomaaliya la rabo in la kala googooyo sawirkeedana iyadana waa inay tusi doonaa haddaa rabtaan mar un baan tusayaa in si shalis qayb la rabo in loo jaro qayb la rabo in loo jaro indii ay qaadato qayb laga yaabaa inay Yemen iyo dhinacaas qaybna Itoobiya ay noqoto marka hawada Soomaaliya markaan aan leedahay xilka waxay xil la rabo inay kala qaybiyo anaguna waxaan lahayn kala qayban mahay inta kale oo naga wixii naga maqan oo service ah hana la siiyo marka hadda aad bay arrintaas u noqotay arrin aan isku fahmayno laakiin ina si wanaag mar hadda albaanka garacsa la waxay iga rabaa hadda arrintaas waa shaqday waa yaraatay markaas marka waxa noqotay in la yiraahdo Soomaaliya goor ku celinna adigu farsamay geliyeen waxay aakhirkii aan isku afgaranay hadda waxay iga hana la siiyo marka waxay ahadii jordoor bideen in la yiraahdo waa kala maqan yahayo Soomaalida qaybo badan baan ogoleen wixii in la siiyo oo hadda maaragtay maamul loo sameeyo ama xamar la geeyo marka waxay noqotay waxyaalahan hadii joor aan dadku aanay la socon waxay ahayd wada hadalka Soomaaliya iyo Somaliland waxa uu horeeyay ka wada hadleen ama hadalkii soo socday waxa noqotay inay u fadhiistaan yiraahaan hawada Soomaaliya ee ugu heshiina bal hadda wada hadalkeena aan ka dhigano si aynu u sameeyno Itoobiya Soomaaliya in ay waxeena bal xageyn u geyna seven isku afgarana bal waxaan kala waxay noo dambeeyay hadda waxaan dowladaha ina dhaxmaraya iyo dowladaha korkeena maraya iyagu hadda taas aan bal hadda ka dhigano wada hadalka haa way noo soo socotaa arinta Soomaaliland aad baad u mahadsantahay wasiir sida wanaagsan ee aad sharaxaad uga bixisay qaabkii iyo maaragtay bal aynu u soo dhaadhac shirka Canada iyo markii aad qaabilsanaha qaramada midoobay hay'adda ICAO aad shirka aad ku wada gasheen Canada bal arinta shirka bal nooga warbixisaga waxayna hor dhigaan inay yiraahaan diyaar uma tahdin dhinacna diyaar uma tahdin inaad maaragtay la wareegtaan marka waxaan idhi yaa diyaar muxuu ahaa ka dhigi lahaa oo baasha standardkan la rabay inuu shaqeeyo oo lagula wareego ama ilaa iyo 98 hadda hayseen waxa qabataan waxay ahayd inaad dadka aad maaragtay hawshan qabanayaan aad diyaarisaan wixii lagu shaqeyn lahaa garoomadana aad maaragtay aad ka shaqeysaan oo qalabaynta garoomadana aad maaragtay wixii standardka soo gaarsiisaan matoroolka hawada wixii lagu shaqeynayo wax walbana dee inaad inuu ku diyaarisaan bay ahayd marka anaga waxaan weydiinaysaan ma jirtee anagu waxa weeyaan wixii qalab alaab loo baahan yahay anagu waxaan rabnaa in Soomaaliya laga furo marka waxaan rabaa inaan ku yara dhaadhciyo wax waa taxana tan aad bar Soomaaliland ka hadlaysay waxaan haddaan Soomaaliland aan maaratay la wada hadlin hawadu laftigeed culays badan baa ka jiray marka su'aasha haddii aan dhex geliyo way wada socotaa waan ka wadaa moogtay waxa weeyaan markii Soomaaliland iyo Soomaaliya la yiraahdo wada hadallo waxa hore la yiraahdo aan ka wada hadallo hawada ay noqotay anu marka dowladdii marka madaxdii qaranka gudeedeeda ka shaqeynaya wada hadalka waxa noqotay in la yiraahdo wasiirka gaadiidka labada wasiir oo gaadiidka ka Soomaaliland iyo maxaanka Soomaaliya federaalka si gaar ah iyagu gooni iyo ku farsamada technical ah ha ka wada hadleen marka waxa noqotay anaa inaan technical dadkii farsamayaqaankan ku sheegay raga la laayay u badan yihiin iyo raga dhaabac noqday inaan marka aan Istanbul isku tagno Soomaaliland wasiirkeeda Maxamed Xaashi iyo rag la mid ah oo nin saqiir la yiraahdo civil aviation madax ka ahaa iyo ina taarwale iyo group saasa marka raggayga markaan meeshii isku wada tagnay waxa ay shuruudii Soomaaliland iyo Soomaaliya wada hadalkeedu kii ugu horeeyay ahayd inay ka wada hadlaan halkaas uu ilaa toddobaad ku dhow waqti ku dhow ayaanu ka wada shireynay runtii marka mar waxaad moodaa in wada hadalkii aan wada hadlay inaanu maxay ahayd si aqoon ah loo wada hadlay
la isku afgartay in baxashanu intii ay noqon lahayd inay dad shisheeye oo hoon Soomaali ahayn ay waxayna maamulaan yaana ka fiicnayn inagu Soomaalideennu si kastaba hadda wax badan oo weli lagama kala bixin inayn waxayna bal hadda inagu intaynu kala baxayno bal waxayna inaynu gacantayna inagu ku haysano miyaanay qurux badnayn waa la isku afgartay ninka maxamed xaashi leh wasiirka dowladdiisa soo markaas soo wakiilatay ma ahayn shaqsi gooni iska socda waxayna ahayd arrintu keentay wadahadalka labada kooxood oo Soomaaliya iyo Soomaaliland leeyahay inay ka dhex dhalatay bay ahayd marka waxaa la isku afgartay in muxuu ahaa hawadii Soomaaliya iyo Soomaaliland ay qaybsadaan oo ay si maaragtay shaqada u socoto loo qaybsado waana ta keentay marka inaan dowladda Turkigu nagu dhex jirta aan labadiyadood maaragtay kooxood aanu saxeixno heshiiskan halkaasi kasoo balaad kii la saxeixay oo lagu saxeixay Istanbul oo aniga maxamed xaashi aanu saxeixnay oo safiirka hadda Turkiga halkan u jooga oo marka ahaa ninkii hawsha ay dowladda Turkigu u saartay markiiba loo diray maxay ahayd kaawa inay Soomaali hawsheeda iyo xaggooda ay ka soo dhameysteen wixii farsamo la gelinayay inaan caawino waxa u haysaan la siiyo marka sanadkii lacagta Soomaali u xiroota Soomaali kuma soo noqon jirin waxay ku noqotay xafiiska maaragtay kaawa ayaa lacagta isku ururi jirtay meel ay marka waxyaalahan is tusaaleen oo diidan wax ka mid ah dadka Nairobi ka shaqeeya Soomaalida $800 baa la siiyaa dad baa jira meesha ka shaqeynayay oo qaadanayay sanadkii lacag gaarisa ilaa iyo $250,000 ilaa $250,000 lacag ku dhow dad baa qaadanayay marka waana cunto maweyday inaanu wixii Soomaalida in rag iskala fadhiistaan meel oo iyagu ay cunaan isay rabaanna ka dhigtaan qiimaha rabaan ay gaarsiisteen wixooda inay markaa noqoto in maaragtay la yiraaho war waxaan intay naga maqantay inagana waa ku baaba'ayna awoodna ku yeelan mayno marka waxa lagu heshiiyey in waxa Soomaaliya gudaheeda lagu soo ceshiyo wixii kharashaadka soo baxana la kala qaybsado hadda saasay ku timi taasayna marka ikawa ay qaadatay heshiiska marka aan ku galay meesha la yiraaho Montreal Canada waxay ahayd in la horumariyo garoonada Soomaaliya waxa safra u ahayd in marka hore la helo taawarkii lagu shaqeynayay iyo qalabka xafiiska la dhigayay okay qalabka xafiiska la dhigayay waa lacagtii Soomaalida qalabkii lacagteedii baa lagu iibsay isla markaana waxa la damcayay qalabka inta la qaado in Nairobi la geeyo marka waxa noqotay inaan halka intaan ka dhoofno inaan talaaniga u tagno niraahno qalabkaas shirkad la yiraahdo maxay ahayd Selex baa ha inaan u tagno inaan qalabkan lacagta Soomaalida baa lagu soo gaday hanaga geeyay Nairobi lacagta waxa la geeyay qalabkan Soomaaliya lagu rakibay Montreal Canada ku noqono waxaan ku niri lama geeyin karo waayo lacagta Soomaaliya way Nairobi sabab loo geeyay ma taale waxa la geeyay xamar goorta la dhiso ayaa qalabka lagu rakibay marka taawarkii iyadoo marka aan runtii aan la bilaabay aan waan ka tagay daartii kala qalabka la dhigayna qalabkaas way hadda marka wax aad maqalaysaa waxa ay ahayd marka fursadu qalabka marka maxay ahayd la keeno oo waaba la keenay oo lacag Soomaaliyeed baa lagu soo gaday in maxay ahayd la furo wax la yiraahdo seeba marka Soomaaliya lagu wareejin waxa lagu wareejinaya meeshii lagu shaqeyn lahaa qalabkii la dhigi lahaa ma haystaan shuruudu kuwa taas ay ahayd taas aan markii qaadatay dhowr sano qaadatay xilligii aanu markaan joogay waxaan umaynaan December meelaha January ayaan ka tagnay waxay by April marka waxay kamid ahayd shuruudaha dawladda Soomaaliya la hor dhigay ee ah dhinaca soo wareejinta hawada Soomaaliya ha in hadda marka hore ay adaa haysatid meelii lagu shaqeyn lahaa marka kala wareegay dawladda waxa noqotay meel baa inay xogaa dib u sii dhacdo meesha in la dhiso waxay iyaguna cagajidka way iska rabaan inta waxaan lahayn baa ag yaalay marka inay iyagu maamulaan bay mar walba ku xisaabtamayeen marka dawladda haddana sidii hore way ka tagtay oo waa goor dawladda kaliya oo maraya lagu xisaabtami jiray khadadka qaarkood hadda se waxa lagu xisaabtamayaa dawladaha maraya xataa miisaankii la egyihiin baa lacagta looga qaadaa maaha kaliya dawlad ma martay meesha in la leeyahay intay la agtay awood intay maaragtay miisaankeedu la yahay baa wax laga qaadanaya marka taas ay kaliftay in maxay ahayd cabaar soo jeedato mashruucuna mashruuc ballaaran ayuu ahaa kan saxaxay oo Soomaaliya in loo soo wareejiyo taas marka aniga inkii secretary generalka Benjamin iyo presidentka oo nin u dhashay isaguna Nigeriana alu la yiraaho labada official u saxaxan
oo ah wixii maanta ka dambeeyay Soomaaliya inay hawadeeda ay maamulan karto ayay baasho ay noqotay. Waan gartay diyaaradaha isticmaala hawada Soomaaliya sidaan ognahay waxa canshuurta hay'adda ICAWA. Marka hadda canshuurtii ma dowladda Soomaaliya lagu soo wareejiyay, maxaad bal arrinta ogaala oo aad ka haysaa? Wallaahi arrintaas waa qorshihii wada socday lamid bay ku dhex jirtay. Waxay ahayd waxaa marka ay soo wareegaan in inagu maamulkeeda yeelanayno inagaana waxay laynagula xisaabtamaya. Marka adduunka siyaalo badan oo lacag loo kala qaataa jirta dowladaha, inagu lacagta ma ooranayno. Lacagtaasu international maaragtay ayay iyagu ICAWA kula xisaabtamayaan maaragtay shirkadda hay-adaha u qaabilsan. Kadib lacagtii markaa oon soo xiroota ayaa markaa dowladda Soomaaliyeed iyagu accountkeeda ugu dhacaysa. taasna way waxay uun loogu fikirin inaanay ku dhicintii magaranaysaa ay maamulaysay ICAWA ee inay taa Soomaaliya ku dhacdo. Marka waxa hadda ka dambeeya dowladda Soomaaliyeed baa lacagta maamulaysa haddii Alla yahay. Markaa si toosa ay ugu imaanaysa? Si toosa lacagta ugu imaanaysa. Waan gartay ciidamadii cirka Soomaaliya uma dhisno oo dhinaca hawada ah. Marka bal sidee baad is leedahay Soomaaliya way ku maamuli kartaa hawadii maadaama ayna lahayn ciidamo u tababaran ama injineero u tababaran dhinacii maaragtay hadday noqoto qalabkii diyaaradaha hadday noqoto kontaroolkii hawada. Marka bal arrintaasi sideebay ku hirgeli kartaa baad is leedahay? Dad baa weli sii nool. Ciidanka cirka waa run malihin ciidan cir oo xoog badan malihin lagu jiraa waa jiraa. Waxyaalaha marka Soomaaliya la isweydiinayo inta badan waxaa ka mid ah maxay waxaa ciidan cir u yeelan weyn, maxay ciidankeen xoogi dalka u dagaalami laayaa, maxaa le waxaas waxa weeyaan Soomaaliya lama ogola hub wax xabad rasaas haddii dalka imaanaysa waa inay UN ku soo saxaan. Markaad maqlaysaan marwalba hal jiro maxay ahayd Soomaaliya cuna qabataynta laga qaado waxa loola jeedaa waxaan Soomaaliya in loo ogolaado inay dhisato ciidankeeda badda, ciidankeeda cirka iyo ciidankeedii infantry-ga dhulka ahaa. Haddii si cun qabatin ku saarantay laguma ogola, taas waa xaggaas oo ciidanku maaha inaan maaragtay ciidan jirin. Ciidan waa jira laakiin waxaan loo ogolayn qalabkii ku shaqayn lahaabaan adduunku weli aan cun qabatintii laynaga qaadin. Tan kale waxa weeyaan dhinacan maxay ahayd dowladaha Maritaankooda, dunidu waa saarantay. Hadda Kenya, dowladda Kenya waxyaalaha qaarkood aanu kala hadlayn wax ka mid ah duyurada iska soo dhoofa oo Soomaaliya iska soo gala oo aan qof allaaliya qof ay maaragtay og aanay jirin. Adigu kharashka yaroo kusoo gelayan waa laga qaadayaa, macnaha meel laga qaadaba Nairobi iyo meelahaas waa iska jirtay. Laakiin inagoo dowlad ahaan maynu ogeyn. Marka waxaa noqotay systemka adduunka internationalka duyurada aan aragno inay kusoo xagudubtay waa meelo laga dhacwaayo leedahay. Macna safarada inoo jooga dowladda Soomaaliyeed waxay ku dhacoon kartaa maaratay 5Y wixii 5Y wata waa wax Kenya ka yimi oo dowladda Kenya ka rajays garaysan. Marka ma soo geli karaan wixii ka dambe waxa loon kana waa baangaranay dowladaha noocaas waa joojinay. Haddii mar la joojiyo hawadaada adiga u mas-uul adigu qor iyo dowladda inaad la daba orodid kaliya maah. Waxay dowladda lambarkaas leh dalka iguma soo noqon karto ama dalkooda aad u sheegi kartaa qaabab la isugu sheego safaaradaha ayaa jira. Dowlad kastoo dalka Soomaaliya waa dowlad soo jirtay ahayd, dowlad xog badanna waa ahayd, dowlad waxeed u dhan yihiinna waa ahayd. Xoogaa yara mar way tirtirootay, restriction badan iyo magalasa cunaqabateyn badan iyo malaha. Waxay ahayd haddii shuruudaha buuxiyaan dowladda ay tahay dowlad fiican oo ka shaqayn karta oo dhibaato aan keeni karin oo insurance-keeda leh inay imaan karto. Haddii agency marka wakiil Soomaaliyeed leedahay marka inay iyaguna shuruudahooda gudaha ay ka buuxsheen. Marka qaababka dowladuhu ay systemka loo shaqaynaya centerkooda waa fiican yahay, aad buu fiican yahay nacama sida u baro. Laakiin dowladda inuu soo xadgudbi karto, haddii soo xadgudubto waa la ogaanayaa meesha ka timid lagu dacweynaya. Safaaradda soo wadisan oo leh inaan nimaadnaan rabnaa, inaan nimaadnaan rabnaa, inaan soo galaan rabnaa, wefti aan wadnaa, macaawin aan wadnaa. Marka waxaan ka wadaa wax qori loo baahan yahay dowladda ladaba iyo maahe nidaamkaasaa jira isna wax lagu kala wado. Waan gartay Saciid Jaamac Cali Qorsheel oo horay u ahaa wasiirka dowlastii hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya oo aan runtii haddana ka wareysanayno bal hawada Soomaaliya oo dhowaan ay dowladda Soomaaliya si buuxda ula wareegtay. Wasiir, waxaan weli ku guda jirnaa arrinta soo wareejinta hawada. Hawada ma dowladda Soomaaliya si toosa marka loogu soo wareejiyay maamulkeedii macal xafiiskeedii mise shaqadii unbaa la soo wareejiyay weli ICAWA maaragtay ku dul
ilaalinaysa dowladda Soomaaliya? Hadda ikawa waxa fiican in la fahmo, 192 dowladood ayaa ka rajaysanaysa anigu markii xilligii kulan intaa kama badna, haddii badatana dowladda waxba laga yaaba inay ku soo biirtay intii 192 dal. Wixii hawadaas adduunka haddii qolo walba iska orodo waa la is wada jeedhayaa, waxna kala socon maayaan, agsinka banaanaya xaq waxa leedahay inay soo weydiiso maadaama hawadaas waxay open sky wadooyin hawadaan waxa way furan oo baabuur sir leh xaq lahaa. Marka ikawa mar walba internationally waa wax jira oo la iska rajaysgareeyo oo aan laga maarmayn nidaamkaaga adigu kaaga locally gudaha adigu adaa maamulanaya, laakiin waxa dowlad maanta ka imaanaysa meel fog iyo ta ina dhaafisa kulli maaragtay waa lagu soo wargelinaya. Waxaan khadadka lacagta la kala qaadanayana iyaguunbaa kala u kala qaqaado oo adduunka u kala qaybiya. Marka waa hay-ad loo baahan yahay, waana UN, waa international, waa UNkay hoos tagtaa, waa qayb UNka ka mid a. Qaybta isgaarsiinta ayaa Montreal ku taalla, sida tabeeru ay ku taalla magaranaysaitaliya ku taalla waa mid loo baahan yahay oojoogtaahsimaraaaaka qaataan tartanka. Waxaa jira iyada dhexdeeda afrikaanka wuxuu ku dhex leeyahay xataa urur buu ku dhex leeyahay. Anagu markaan tagnay dadka aanu ka faa'idaysanayn culays ku sanahay ururka afrikaanka oo ka dhex dhisan ikawa maxaa noo qabataan oo kaleeto. Marka waan runtii waana la dagaal galeen, waxaanu xaq u leenoo dhameyna la raadsan. Waataan ku leeyahay ninka madaxda u sarreeya oo madaxweynaha ah presidentka midna waa secretary generalka, waa nin nigeriana weeyaan. Marka iyo rag badan oo qaybaha ka mida qaybo badan bay leedahay, rag badan afrikaana kala haysta, qayb nin Senegal oo haystay baan xusuustaa, aad magaraysaagacan buuxda oo fiican naga sii. Marka afrikaanka waa ku dhex leeyahay qolo walbona ku dhex leedahay magaranaysaa kooxo gaar oo saas kalo, waa sidii UNka weyn oo kaleto oo hadaba yar oo hawshan gaaro hawada ka shaqeeya oo kulli laysan wada ixtiraafsan yahay oo ilaa iyo muddo dheerna hadda hawshanu ay soo socoto meel fiican. Runtii waxayna u jirtaa inay u qaado maaragtay waxbarashadooda in systemka sharciyada marba lagu dhaqmayo qaababka. Hadda markaan kula hadlay wadaha miisaankooda baa hadda lacagta lagu qaadaa, waagi hore ma jiri jirin dowlad baa marta keliya midda yar iyo midda weyn waagi hore isku lacag bay ahaan jirin. Marka maskaxdayda baa la miisaamaya, iska marmaysa hawada haddaan maaragtay culayskeeda aan wax lagu dhexmarka waa ma jiraysa adduunka o dhan ku urursan yahay. Waan gartay wasiir, su-aashii hore ee aan ku weydiiyey waxaa ku jirtay in ciidamo kontaroola hawada Soomaaliya inayna lahayn dowladda Soomaaliya. Adduunka waxaa jira ama airboardada caalamiga international wax la dhaho ilaalinta hawaa. Marka maadaamayna arrinta ciidanka aynaan lahayn Soomaaliya, ma magacaas hawada lasoo wareejiyey baan markaa iska rabnaa oo maaragtay inaan iska qaadano haddaynaan lahayn? Wada may iskuma xirnaa tan ciidankan aad ciidanka cirka shaqaba kuma laha. Maxay ahayd civil aviationka am hawada iyagu waxayaan in Soomaaliya ciidanka hawada ciidanka cirka waxaa loo sameynayay in ciidanka cirka ilaaliyaan, inaan diyaarada nagu soo xadgudbin, in muxuu ahaa haddaynu rabno dagaalo maya. Waxaan wataan kaaga sheekeeyey waxayan waxaanu aqoon baa la rabaa, farsamaa la rabaa. Waxaa la keenay muxuu ahaa xafiiska maaragtay hawada oo international ah ikawa. Ikawa gaashaandhig iyo meel lama xidhiidho, waxay la xiriirtaa wasaaradda transportka, gaar ahaan waxay la xiriirtaa civil aviationka la xiriirta. Hay-adan aan iskama u naqaano ma ogtahay. Hay-adaas ayaa marka maxay ahayd wixii Soomaaliya hawadeeda ku saabsan iyagaa la rabaa inay horumariyaan, iyagaa la rabaa inay maaragtay ay tababarkooda ciyaalka ay soo saariyaan ay sameeyaan, iyagaa laga rabaa maxay ahayd garoomada Soomaaliya sidii u horumarin lahaayeen. Waayo anigu marka aan waagaas waxaa ku jirtay ilaa 8 garoon in muxuu ahaa ay dayactiraan oo horumariyaan oo erbadada waaweyn oo ka soo bilowa hadda waaba qaar baaba hore la dhisayba ta Kismaayo in dib loo dayactiro ayaa ahayd waxaa ka maqan serfinkii koraa ka maqana baydhaba la mid bay ahayd beledoweyn waa ku jirtay, garow waa ku jirtay, macnaha iyo waqooyi laftigeeda dhowr meeloodo in saasoo kale looga sameeyo waxay jirtay. Markaan imi kow waxaa baawar dabdamisa
waddanka ma jirin oo erbooda ka shaqeeya. Haddii jiraana Amazon baa mid iyo laba iyaga keensadeen iska lahaa. Waxaan markaa nidhi aaway ilow soma aha inaad ka shaqeysaan iyo NDB. Marka u horreysay waxaan maya intaanan bilaba joogin ba, laba maya saddex bal intaanan joogin, saddex iyo toban baabuur oo baabuur dadamaysa oo qiimahoodu midkiiba ku fadhiya ilaa laba boqol iyo konton kun oo cusub ayaan waagii maxay ahayd ka qaadnay. Marka waa u kala dirdirnay gobollada Kismaayo aan u dirnay, Baydhabo aan dirnay, Beledweynaa loo diray, waa faceka gobol ba ahayd. Kadibna waxay ahayd faceska labaad in loo diro maxay ahayd gobollada dhexe iyo wixii ka shaqeeyay marka in loo diro. Okay, qalabka waxaa laga yaabaa inay jeebkeen inay tahay dhaqaalihii innaga Soomaaliya laga aruuriyey waxba ka mid ahayd. Marka garoomadan la rabo in la dayactiro oo la dhiso, qalabkooda in loo wada dhammaystiro loo baahan yahay. Qalabkooda in loo wada dhammaystiro ayaa loo baahan yahay. Marka waxaa kaloo ku tusaya waxyaala keenaya inaan culayska saarno had iyo jeer garoomadeenna in horumarino. Ilaa iyo 67 iyo erbooda yaryar baa waddanka iska jira oo strips wax la yiraahdo. Amku waa marka waxaa laga gudbay Soomaaliya maadaama ay ku jirtay 27 sano oo dagaal sukaya. Baabuurtii la isku tallaabi jiray baa meesha ka baxday. Marka waxaa bini'aadamku waa nool yahay, fikrada waa keenaya. Waxay isticmaalaan diyuurado in meelba lagu tago. Soomaaliya hadda transportka ugu badan oo meel kasta lagu taga waa diyuurad. Marka maadaama diyuuradihii ay dadku ay keeneen shacabku ay rabaan inay ku tagaan tuulo walba, haddana waa in loo diyaariyaa garoomadii ay diyuuraduhu ay ka degi lahaayeen. Marka waxa weeyaan garoomadaas, garoomada uu kuwan laamiga ahoo intaalkan Muqdisho oo kale, kan maxaa ahaa meesha la yiraahdo Kismaayo, Baydhabo iska yara jajaban, kan ku yaala garoo Kaboosaas ku yaala maxay ahayd, iyo kuwa ku yaala Hargeysa iyo Hargeysa iyo Berbera, waa kuwaasoo erbooda waaweyn. Laakiin kuwa yaryar oo waxa jira stripskan yaryar oo meelba afgooda ku yaalaan, lambar kontonba ku yaala, Baraaba ku yaala, maxay ahayd magaalo walba Bakool, maxay ahayd Baar Dheere, maaragtay Garbaxaare, intaad yarada kuwan socda xagga hadda aad waa Jowharbi ka degtaa, waxay ka degtaa maxay ahayd Jallaqsi ka degaysaa, Buulabirta ka degaysaa, maxay ahayd Beledweyne waa magaalo weyn ba waa la sii dhaafaya, waxay Mataamaan ba ka degaysaa, Gulceel ba ka degaysaa, waxay ka degaa dhul samaree ba ka degaysaa, marka Cabdibaaq cadaado maaragtay Cabdibaaq meel walba. Marka xagga la galo maaragtay marka la yiraaho Gaalkacyo, meesha la yiraahdo Heema, meesha la dadku ma yaqaanaan garoonka weynka Gaalkacyo baa Heema ku yaala oo international standard ahoo rag dhisteen, rag odayaala ayaa dhistay, aad u sarreeya. Waa kasii tegaysaa garoo aad arkaysaa, Laas Caano baad arkaysaa, waxaad arkaysaa maxay ahayd tuulo walba Baran baad arkaysaa, Laas Qoore baad arkaysaa, waxaad arkaysaa maxay ahayd inta ku dhow ilaa iyo bariga. Markii erbood ay dhistaan Serbia sameystaan, waa inay soo ogeysiiyaan wasaaradda gaadiidka, soo ogeysiiyaan iskaamo, waa inay soo ogeysiiyaan, waa in la ogeysiiyaa East Africa garabkeed, la ogeysiiyaa in erbood halka laga xarxaaray, taasna internationally. Marka meeshuu ku yaalo internationally, magac iyo lambar baa la siinayaa, jihadu u jeedo iyo wax oo dhan baa marka dadkii loo sheegayaa. Marka maaha qofka intuu wax iska xarxaaran yahay, erbood baan leeyahay. Erboodku wuxuu kaa rabaa inaad qolada la diiwaan geliyo. Barri diyuuradaha adduunka haddii loo baahdo la yaraa maanta fara dheere meel hablo aad diyuurad ay tegaysaa ma ku taalaa erbood? Haddaanay ka rajays garaysan waxaan qoonaysaa waxaan erbood aan jirin maana waanaysaa. Soo wareejinta ee hawada Soomaaliya wax caqabado oo kalmanaya? May, waana waxaan qabaa mas-uuliyiinta jooga shaqo fiican bay qabteen, kuwii ugu horreeyna shaqo fiican bay qabteen. Waa dhib, waa ogahay waxaan soo mareyna waa ognahay. Waxa weeyaan waxbaa lagu tusayaa, waxbaa laga daba keenayaa. Maanta marka loo yaro waa diyaar berri, waxaa laga yaabaa hadda wasiirka jooga inuu 10 jeer iska daba noqday ballan mar loo dhigay in maalinba dib, haddana ballan kale, haddana ballan kale. Xagga hadda maamulka hawada wax caqabado oo ka iman kara? Wax ka iman kara ma jiraan. Waxaanu waa diyuurad cirka maraya, lama khaldi karo. Keliya waxaa leeyahay yaa maamulaya tan hadda maanta la soo wareejiyey oo aalada hadda qalabkan yaala. Anigu waxaan kusoo arkay waa qalabkii aanu marka hore dalabnay oo aanu Italiyaaniga Shellex shirkadda la yiraahdo. Waa qalab casri ah oo aan ahayn kii ma garanaysa foonyaha keliya lagu hadli jiray. Waa qalab digital ah. Inta diyuuradood oo mid walba meesha ka soo kacday nawaaxi aada u ballaaran ayay sheegaysaa. Marka inta diyuuradda hawada ku jirto dhan ayaa halkaa ka muuqanaysaa.
marka waa qalab casri ah weeye oo technology aad u sarreeyo ikawana way xisaabsan yihiin adiguna waa ku xisaabsan yihiin waa xisaab aan khaldamayn waan gartay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanoo weli waxaan ku guda jirnaa wareysigii ama barnaamijkii aan uga hadlaynay soo wareejista la soo wareejiyey hawada soomaaliya oo ay toos hadda u maamusho dowladda soomaaliya waxaana marti igu ah wasiirkii hore ee duulista hawada wasaaradda gaadiidka siciid jaamac cali qorsheel oo runtii aan aada uga mahadcelinayno sida uu nooga aqbalay wasiir bal ugu dambayntii soomaalilan arrintan way iska diiday oo waxa ay sheegtay in ay saameynayso wadahadalladii ay galeen dowladda soomaaliya iyo iyadu marka bal horeyna waad igu sheegtay oo wadahadallada xagga hawada marka dowladda soomaaliya adaaba marka matelayay oo ahaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada bal hadda maxaa caqabada ah oo ka iman kara isleedahay oo ah wadahadalladii u socday dowladda soomaaliya iyo somaliland wallaahi odo runtii somaliland anigu waa uga mahadcelinayaa muxuu ahaa waagii aan wada shaqaynaynay waxaanu aragtidaydu ahayd su-aashanu wadahadalkii soomaaliya ayaa kow waxaa laga dhigay in hawada ay noqoto maxamed xaashi waxaa loo soo idmaday inuu full authority hawshaas somaliland usoo dhameeya ana inaan maaragtay halka dhameeya marka waxay siyaasadda soomaaliya waa lagu gaari doonaa laakiin waxa hadda inoo yaalla oo u baahan wax ka qabadka ah waa tana maaratay muhiimka ah waayo laysuma socon karo dhib baana ka dhici kara aad bay noola qaateen runtii maxamuud xaashina nin wuxuu ahaa aada maskax furan nin geesa buu ahaa runtii ma aha inaan leeyahay maogtahay dadka qaar baa u fasirtay maxamuud xaashi koonfur buu wax la saxday ma somaliland baa wax la saxday maya waxay ahayd wadahadalkii soomaaliya somaliland baa xagga wii looga soo dhigay runtiina waxay ahayd waxaan aan soo wada ceshanno inagu hadhowta haddana aan ku xisaabtanno marka soo wada ceshidii la soo wada ceshanayay heshiiska aniga isagu aan saxiixanay waxay ahayd inaan annagu dadkaygii u dhashay magacan soomaalida ah oo hadda sii wada jooga hawadeena aan hadda sii wada maamulanno ayaa waxa la ysku afgartay hadda anigu yaantaas waxaa jirtay codsi xataa siciid ahaan laleeyahay waad imaan kartaa hargeysa waad tigi kartaa oo waaga xataa ay ii soo dalbeen oo yidhaahaan wasaaradda waa imaan kartaa waana ka shaqayn kartaa wixii hawada ku saabsan shaqaalaha agaasimayaasha waxa dhan waa imaan karaan ilaa baarlamaankooda ilaa meelob la geyn karayay macnaha waxay ahayd war waxaan hawada aan ka wada shaqaynahay siyaasaddeena kale iyo hawlaheena kale meesha wuxuu waa farsamo waxay maaragtay hadday inagu ka shaqaysan weyno waataan kaaga sheekeynayay soomaalida waqooyi laga keenayo koonfur laga keenayo meel kasta laga keenayo waxaa laga yabaa 800 in bishii ay qaadanayeen mushaahara nin ajnebi ah oo kenya joogay meeshii ka qaadanaya isaguna 20,000 oo dollar bishii qaadanayay waa waxaagii hadda wuxuu isagu uu ku fadhicilanayo taas marka aragtideeda waxay noola noqotay waxayna intaan soo qaadanno inagu adhow aan kala qaybsanno aan hawsheena wadanno marka wadahadal la-aanta hadda waxaa keenaya in hawadan laysku qabsado wadahadalku dhan baa istaagay wadahadalkii baa istaagay marka meel laga bilaabo ma laha marka waa in laysku qabsadaa waayo haddii wadahadalku jiro de waa la wadahadal xoraa maxaa khaldan xaggee wax ka saxnaa waana maqlayay runtii wasiirku in labada wasiir oo kan somaliland iyo kan federaalka inay dhowr jeer hadda addisaba isku tageen nairobi isugu tageen arrimahay kulli ka wadaxeen wixii farsamo ah marka waxaa laga yaabaa in wasiirka somaliland ka socday inuunu sidii wasiiradii horetay ku dhaca lahaayeen inuu yeelan kari waayey oo de official yar ahaan wixii naloo diray saasaanu ku soo dhamaynay mayna la fiicanta mise waana xuntahay marka dhaqaalaha ay ka soo xoroonaya ayaa saami la kala qaybsanayay saami marka way leeyihiin degaan bay leeyihiin degaankooda inay ku cadqaataanna waa waxay mar kasta raadinayeen marka wax la adkeeyo weyn ma ahayn waxay wax laga wada hadlay oo ilaa heer soomaaliyaba ma laga yaabaa inuu somaliland adigu dhinaca adigu aada berigii ka aragtay arrinta ka duwan inuu arkay oo maya anugu ma arkay waxaan wada susi umaan u wada arkaynaa kuu joogeen xataa susi baa loo wadaa wixii lasoo wada celi raali baa laga wadaya lakin wada qaybsiga si wax loo wada qaybsan lahaa iyo sidii looga dhisi lahaa meelihii lagu heshiiyey ma saxba ma khaladba halkaasaa wax ka jiraan taana wax la farsamayn karo weeyaan oo lagu wada hadli karo
mar haddaan wadahadalkiiba jirin waxay noqotay inay markaa wixiiba ay istaagaan, laakiin u malayn maayo anigu haddii wadahadalku dib u furmo arrintii markii hore halkaa aan soo gaarsiinay oon wada fadhiisannay oo aanu kala saxnay oo loo kala saxeixday hawadii Soomaaliya in lasoo wada ceshaday oo raal laga yahay oo dadkii Soomaaliyeed loo soo cesho oo laga joojiyo in dad kale waxaad ninku ku heshiisaan inay hay-adda ICAWA ay maamusho arrinta Soomaaliland ay ku adkaysanayso waxay tahay in ay Soomaaliland waxay leedahay hay-adda ICAWA waa inay maamusho haddii ay tahay Soomaaliya loo gacan geliyo anagu waxaan nahay dal ka madax bannaan. May sidaa maaha. Soomaaliya waxay qabtaa anigu sida aan hadda dee u arkayo ilaa wixii aan soo saxay aan ka hadlaya. Haddii heshiisyadii ay khaldameen annagu intii xamarna laga maamul lahaa inay qoladaas maamulaan bay hooda. Heshiisyadii dib loogu noqdo wax laga wada hadlaya. Wadahadalkii baa joogsaday. Haddii wadahadalku jiro oo lasoo fadhiisto oo wixii laisla meel dhigo oo si u bana maarat maaha in laba qof meel ay ku wada dhigto. Wadahadalkiina ma ku jirtay haddii bal maamulka hawada Soomaaliya lagu soo wariyo bal arrintan ma ku jirtay bal mustaqbalka waxa imanka waxaan ka wada hadlayna waxaan soo wada cashano waxaan aan soo wada cashano inagoo dad Soomaaliyeed ahayd moogtay marka baashi ilaa heerka waa la soo gaarsiiyey wixii la qaybsan lahaa iyo sida loo qaybsan lahaa way waxa dhiman taasna wada waxa u taala masuuliyadda hadda joogay u taala iyo moogtay iyo qolada labada dhaacba anoo maxamuud baa ka tagnay anagana halkaas aan soo gaarsiinay waxay qarsoonna maaheen wax heshiis ma ahayd Soomaaliland iyo Soomaaliya la isku keenay dowladan marka aan ka hadlino Turkiga aan joognaan wada hadlino tii labaad waxa ka soo qayb galay ICAWA ka soo qayb gashay oo hay-adda adduunka ugu sarreysay oo markaa waa wax international lagu wada fadhiyo la wada ogyahay shir la wada fadhiyo noocaas waagaas ugu dambeysay marka wixii in dib loo abuuraa la rabaa wixii in la ogyahay la rabaa wixii la rabaa maxaa dhiman maxaa khaldamay xagee wax ka khaldamay waxa ay Soomaaliland ay hadda ay ka cabanayso diidan tahay ma heshiiskii baa wax khaldamay mise sideeda markii maamul ka tago maamul kale yimaado baa wixii horeeto waagii wasaarad baa lala xidhiiri jiray maantana wasaaraddu waa la baabashay waa laga dhex saaray oo gooni hay-ad madax bannaan oo nintii nin aqoon laho aad u aho magaraysa Roodal Balmaya inuu nin maaragtay baalooyada Soomaaliya ugu caansanaa uguna maaragtay magaca dheeraa in looga dhigay magacasaan maqlay hadduu isaga yahay looga dhigay civil aviationka Soomaaliland madax looga dhigay marka counterbarkiisa waa Yuusuf Jaalle oo kaleeto marka in xataa iyaga la isu geeyo wada hadlaan injineerada anigu raggaana sameeyay raggii hadda aan ku sheegay inta badan ay naga hooseeyaan qaarkood waxay raggii arrimahan ka hadlay anigu siyaasadu ma ka hadlay maahan farsamo marka la yiraahdo raggaas Soomaaliyeed baa ka wada hadlay iyo kuwa waqooyi ka yimaada marka wada hadalka ayaa hadda bahashanu halka wax soo gaarsiiyey waan gartay bal Siciid Jaamac qorsheel ahaan adigu maxaad ku talin lahayd marka Soomaaliland iyo Soomaaliya si hawadii maaragtay ay u wada qaybsadaan ama bal arrintan maxaad ku talin lahayd iyo wada hadalladaas anoo halaal laha miiska dib ha loogu noqdo miiska wada hadalka dib ha loogu noqdo wixii aan soo saxeixnay oo anagu aan markii hore heshiiskan keenay oo isku afgaranay oo adduunkuna nala qaatay oo UN-kuna goobjoog ka ahayn oo dowladda Turkiguna goobjoog ka ahay waxaa iska bedelay waa in hadda dib loogu noqdo ilaa anigu hadda xafiiskii ma fadhiyey waxaan ogan karaa wixii aanu soo dhamaynay oo lagu wada heshiiyey dib Soomaaliya maaragtay Soomaaliya dib hagu noqdeen ha isla fadhiistaan ha arkeen markaa haddii qof dhaqaalaha la leeyahay kala badsanno haddii la isku hayo leeyahay towerka xamar mid baa laga dhisay mid kale moogta waxay ahayd backup wax la yiraah in la dhiso meelo badan laga dhiso marka waxyaalaha la isku diiday waxay la saxeixay ayaa hadda laga maagtay meeshii baad moodaa inay ka maqan yihiin laakiin waan diidnay keliya u malayn maayo inay maaragtay oo la gelmayn shalay waa nala shireen koorna qoladii horeysa waa la shiri jireen laakiin waxbaa joojiyey wadahadalkii wadahadalkaas in dib loo furo maan dhowda maqlay madaxweynaha maaragtay farmaajo madaxweyne farmaajo oo lahaa kowdi luuliyo wadahadalkii Soomaaliland ma dib u soo celinna ma filaya marka halkaas inay haddana dib uga soo bilaabato arrintana priority number 1 bay ahayd maadaama gabagaba taagantahay waxaan oran lahaa ha laga dhigo waxyaalaha u horeeya oo dowladda Soomaaliyeed ee miiska shirarka la tegi doonto ayaan anigu ku talin lahaa aragtideeda Siciid ahaan ay weydiisay. Waa hay'ad daawadayaal halka aad naga daawanaysaan waa telefishinka Star TV waxaan hadda joognaa gun iyo gabagabadii. Intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii aan uga hadlaynay hawada Soomaaliya uu nagala qayb galay wasiirkii hore ee gaadiidka iyo doonista hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya Siciid Jaamac qorsheel oo runtii aan aad ugu mahadcelinno. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere waxaana idinkaga imanayay
xafiiska star t v ee muqdisho aada iyo aada ayaad mahadsan tahay inaad nagu soo jeedin sida aad nagu aqbashay barnaamijka. Waxaan aniguna ku soo gabagabeynayaa guul ayay soomaaliya awoodeeda gaadhay, inta kalena waa u rajaynayaa guul wasaaradaha kale iyo hay-adaha kaleeto. Wasaaradda gaadiidka gaar ahaan civil aviation codsi waxa iga ah raggii ku dhintay usoo dhintay oo guul caawi nagu siiya, gaar ahaan ninkii khibradda badnaa intii tagto nool hadda waa waa okay injineerkii madaxda ka ahaa injineer Cali Madoobe iyo ninka la yidhaaho Black, laakiin anigu waxaan ahaa Abuka Cadaane oo qayb libaax ka qaatay oo raggii lamarafad lagu dilay ka mid ahaa. In xus taariikh ah oo haddii ay suurtagelayso taawarka ama meesha kalego la furay in magaca loo siiyo la yidhaaho Abuka Cadaane way fiicnaan lahayd qofka si taariikh jiilka dambena u ogaadaan. Anu intaasaan shirkayga codkayga usoo gurugurayn lahaa. Waana mahadsantihiin aad iyo aad baana maartay iyo kula hadcadnaya. Salaam alaykum.